حبودي أكون موحنا أنا حيو نور وحنا وري حرا ساك وحا حالكا كسوغن دمان صحفيين تا كهول غلق قبل كعوضل وما تاكولا كوية شيء مقالة بورما waxay saxafiyiintu ka arisanayeen oo ka wada hadlayeen arrimaha ugu dambeeyay ee ka soo kordhay xagga saxaafadda Soomaaliland oo ay ugu horeeyso arinta la xidhiidha shirweynaha dhawaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa oo runtii noqday mid u eeg mid saxafiyiinta magacooda oo dhan loo adeegsanayo hase ahaatee aanay saxafiyiintaasi u wada qabin wixii shirkaasi looga arisan lahaa sidaas darteed waxay soo saareen shan qodob oo la xidhiidha arrimaha saxafiyiinta Soomaaliland jooga. Saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal, dhammaan saxafiyiinta ka hawlgala, waxay isku raacsan yihiin in ay si wada jira u qaadaceen waxa loogu yeedhay shirweynaha saxafiyiinta Soomaaliland ee la filayay in laga qabto Hargeysa iyo wixii ka soo baxaba. Saxafiyiinta gobolka Awdal waxay ku wargelinayaan qaybaha bulshada iyo hay'adaha arrintaasi la xidhiidha warbaahinta in aanay jirin wax ka quseeya shirkaasi iyo guddiyada la daalacnaali silayo. Wartabiyeennada gobolka Awdal waxay isku waafaqeen in aanay jirin guddi warbaahineed oo shir ku qabata magaalada Hargeysa, kaasi oo iyaga lagu matalayo. Dhinaca kale, saxafiyiinta gobolka Awdal waxay fariin u dirayaan hay'adaha iyo maamulada ay khuseyso arrintani, waxaanay u sheegayaan uguna baaqayaan in ay wixii faragelin ah ee saxafiyiintaasi la siyaasadeynayo inaanay dhinac ka noqonin. Ugu dambeyn, waxay isku afkartay saxafiyiinta gobolka Awdal in ay si buuxda uga soo horjeedaan shir magacooda lagu matalayo oo lagu qabto Hargeysa iyo waxa ka soo bixi doonaba. Intaas ayuu ku ekaa warmurtiyeedka ay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku arrinsadeen oo shirkaasi jiray idan ku soo koobnay, waxaana u dhan oo halkan ku saxeexan dhammaan saxafiyiinta gobolka.